سيد علي ان اديغا رفعان كسو قاد سوما حكم محكمه اه ما انا قدومي اوكي سببتا او قنعويسي ورفعان كو سو قاد محكمه مو شي كرتا او شي كرا اي سببتا حكم كان رفعان او سو قاد مدن قدومي waxay tahay ان lagu xadgudbay anoo dibana ah dibkan la isku dul saaray oo lagu magacaabay in ay dilaa xaskiisay arurtiisa dilay taasna ay sahayn mid aan jirin aan ku cilmi maxaad tiri waxa anigii in lagu been abuurtay awgeeda xukunkan rafaan mudan gudoomiye uu qaatay xaaskiisa iyo caruurtiisa dilay ma jiro waxaa lagu tilmaamay in xaaskiisa iyo caruurtiisa dilay sida awgeed oo qof maxay ahayd lagu magacaabay qof dilaa ah dembigiina aanan geysan sidaas rafaan uga qaatay waxaan halkan u imaaday inaan cadaalad helo sidee wuxuu dhaceen marka ma sheegi kartaa waa idin sheegi karaa ma ugu dambeeyay halkan ma waxaan kaaga ramaa sidii intay kaaga bilaabaa ma habeenkii dhibka dhacay subaxdii miyaan kaaga bilaabaa mudan ugu dambeeyay mise isla waqtigii dhibka oo dhacay adiga saa waa aragtid noo sheeg horta mudan ugu dambeeyay dhibkan waa dhacay waana waxaa ogahay soomaalina ayaa ogtahay dab inuu guriga ka kacay xaaskiigana dhib uu ku gaaray laakiin aniga maana ahayn qofkii maxay ahayd xaaskiisa dilayay ama dabka ku shiday uu gubay waxaan waxay ku dhaceen sikadiisa oo lama filaana dabkiina guriga waa ka kacay sababo buuq awgood aniga xaaskii aan isku buuqnay dabkii markuu kacay kadib waxaan u soo baxay ayadoo gubanayso waan badbaadiyey labadii gacmood waa ka gubtay dhagaha waa ka gubtay intaas daaweyna laigu waday ilaa sanka waa ka gubtay gudaha waa ka gubtay dhibkaygii mudan ku duumiyay qof soo fiirisa malaa keliya waxaa lagu mashquulay dhankii kale waxaan lagu magacaabay qof dilaa ah anagiiyo dadaalaayo oo wax walbana isbitaalka turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmola'aanta ragga dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurada ku dhaca haneeya iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga biyobaxa degdega ah hamiyirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta soo booqo isbitaalka uu ku yaalay xaafadda taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashadda ku qoran